واضح وحيبها انتي حالدا وركيد الله مغلي دقاها بلشد وصو نغني وحكمي ده ان اريغا النينو تاسو تدك قاريو فسيرين ان دوفان عمد دبايل ان هذا بوا محي النينو حلكي يوكي ميمك عاسي سيسي دي اي حجر ولا يضحي ان حالدا نميك وأد ما تنتهي عبد العزيز حرد كان طيبة يعني إن الروابط بدن ما دان وا معناه اللي نداوي أرجع اللي نوا أري كي مدي إن أفكا إسبانيش كا مركي وجوه ريزي وح أرجع إن كوبا حي معناه إن قرن جيل حيتبنات نمن كلو ما يستا أو ودن كبيرو أي واحد يقعدين إن بدع باسيفيكا قريب أي بيوه كله مك القاسم مك عايز كي مدي مركا جهاد طبعاً هو يثبت بده شدر تيد أي أسد عالي قام بده باسيفيك قريب تيد قلبات كهذا شهر بيه دوا كلهين بري جدا بيه جوا قبو مركا طبعاً شو هذا يثبت دش مركا واحد كل عضاين كل الكيوسو أي طبعاً شو صار حق بري جا تاسع أنا صايمان ترى مركا النين هو حويا حالة عادي هو إشكال عضا لبادي سنة إلى تطبادي سنة مرة عضا تاسع مركا أدوية سيارة كده دون بوسامي سامي هذا قارو حي كان تابا إن ينار روبي يعني كده عضو ما دام كلل كيي قبوق جهوينكا بدو يثبت دري بدو باسيفيكا ان marka imiga xaaladan liina waxa weeyii ma aha duufaan iyo dabayl midna ay waxa weeyaan xaalad caadi ah oo iska dhacda labadii sano iyo todobadii sano mar oo kulaylka bad heerkulka biyaha badda oo isbedela markay kululaato markay heerkulka markay biyuhu kululaadaan oo mibaxba ka yimaada marka imiga tan oo kale waxa ku soo beegmay in badda India oo iyadna kulayl kululaato labadaas marka hadda isku beegmaan roob badan ba bariga Afrika ka daa marka wax loo yaqaan Indian Ocean Dipole ba isna ku biiray doorkan taasi waxay keenaysa marka roob badan oo la xaalay inay ka daaan sanadna sanad la mid maaha El Niño way kala duwan yihiin marka taariikhda inta la xasuusto haddii aad xasuusto imiga waxa la oran jiray deertii biyo badan 1997 ciidii garanaysa way garanaysa roob badan ba daay tan sidii oo kale weeyii marka labada kulayl ee badda India ka dhacay iyo heerkulka badda ee isbedelay kululaaday iyo badda Pacific-ga ka dhacay ba oo tan ilinada la yiraahdo macneeda ayaa keenay marka roobkan badan keenay taas marka markay badda heerkulka badda biyaha xagga sare kululaadaan oo midbaxaas sida caadiga ah wuxuu sameeyaa daruuraha ka sameysma roobkuna caadi ahaan saas ku sameysma marka heerkulka batay ee badda ayaa waxay kordhiyeen sameysanka daruuro badan oo biyo ka dhashaan oo roob uun u badan marka dabaylna ma aha duufaan ma hayo roob badan oo la xadlay ayaa marka daaya saasayna elina ku timid marka elinada roob dhanka kale iyadana waxa jirta in isleeli kare aad loo maqlo oo aad loo maqlo la yiraahdo lalniina in hadaba maxay tahayduna lalniinadu muxuu sii yahay xiriirka ka dhaxeeya elino iyo lalniina abdi aziz oo elina iyo lalniina waa laba xaaladood oo macnahay ta badda pacific oo ka dhaca marna qabow marna kulayl marka lalniina hadaad maqasho waxa weeyaan rogaalka elnina oo waa qabow marka inay badda heerkulka badda biyaha dusha sare ee baddu qabow noqdaan marka taasi waxay keentaa marka roob yaraan halka waxa kaga soo baxay in marka dee samaysankii uumiga biyaha ee daruuraha sameeyay uuna markaas sidii loo baahnaa u samaysmayn taasina ay keento roob yaraan dhacda inta badanna marka soo noqnoqoshada marka laga hadlayo laaniinaha iyo elniinada elniinada badan inta badan marka haddaad maqasho laaniina waxa weeyaan uun heerkulka badda biyaha dusha sare oo qabow noqda oo waa rogaalka macnaha elniino saasay iska soo horjeedaan waa laba xaaladood iska soo horjeeday weeyii markaas taasun baa macnaha oo laba erayba laba erayba isbaanisha marka waa laba xaalado iska soo horjeeday taasna waxay hadii jeerkeenta adduunyadana siyaabo kala duwan bay u saameysaayo wax laga yaabaa elniino inaga biyo badan geeska Afrika keenta inay meel kale roob yaraan badan ka keento oo jihadii labada waxa isbedelaya macnaha qabowga iyo kulaylkii badda Pacific-ga laba jiho kala duwan isku bedelaya dabaylo jihooyinka bedelaya xaalad ka timaada weeyi markaas saas weeyi waan gartay marka imaanshaha labadan xaaladood ee kala duwan ma waxay sabab la xiriir la leeyihiin isbedelka cimilada mise waa xaalado xilli kasta iman karo caadiya أنا عبد العزيز هو حالة عادي وأنت بدل من كرا دتك درس علمي جا عمل هذا يد وحيل حيرة إن إنفا إنفار من تقول وحيل إيه معناك سامين بدل كم الله عايز بده كعمل إنك استو لقي صوب لعبة كن سجال بقولي كن تنكي صار نقش هذا إلينا أي بدل الله سامين أيه كرر كربون دايوكسيد كهوة دقيلة يه يه حنا رادو إن إسبدل كدخوه كهوة ده كوي من يا وكردين يه طبعا ولا سكوا فخصيا إن سكر ده معناه
soo noqnoqoshada ama frequency-ga El Nino oo ay cimilada isbeddelka cimiladu wax ku kordhinayso, laakiin xidhiidh ma laha qaybna kama aha inay macnihii La Nina iyo El Nino inay dhacaan. Qayb kama aha waa isbedbeddel ku yimaada uun badda Pacific-ga, heerkulka badda biyaha ee Pacific-ga. Laakiin aqoonyahanka darsa arrimaha la xidhiidha La Nina iyo El Nino waxay sheegayaan in ay isbeddelka cimiladu soo noqnoqoshada ama frequency-ga kordhinayaan laga bilaabo 1950-kii. Marka El Nino waxay dhacdaa 2 sano ilaa 7 sano oo mar, laakiin waxaa laga yaabaa isbeddelka cimilada awgeed in ay frequency-gu intaa ka soo bato, laakiin wax xidhiidha lama laha yaraatay isbeddelka cimilada.